كومو يرودو كدو علانيا قو سوكن دوديو هوانس كاديو وبحجار بغاريو كنتين مدعيشا كيرمو ينوطالو مونكا هاسكاربيو هاد بغوريغا لغتشي هاد بغوريغا لغتشي افرتيسا جيسود كالاتيكا ستابا طبعا رشا لغا صغور نوعية غوريغا صومالي وهالوكا لسارة سيدي طبعا نوع سيدي طبعا نوع إن بدن وين لبيتاي أو غالبا كشي بدونا إن ولوا روداتا إن سوري ميكا تلعبن إن وعليس ويمك هاريرا هالغتشوغا إن ولي ولغنا شداي ووحشرا إلهي سبحانه وتعالى إنه لمانا وضدك كيالي ولمانا وسمي وجددوا أي تاينا لتسكنوا إليها إن لابد بغرت وكانت مهمة تقول وحوي وحبوك حلم بدقينا الشهر يستقرار كقفك كحلم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد وحينو مدشان أجوبنا برنامج حيث الله يرونتي وأينو أغاهد لأنه عويس كسوغانت يو سويال كغوركا ورونتي نغونا يا برنامج مركلا نعيا بضان تابانا يا حيث بضاننا لحان دونا وآن رجينا يوليبا ومدى الصوماليات برامج كان داوان دونتا اما داوان اي سبا ان ايو انت كسو قيب قشي ان وحبضان اي كفا ايدي دونان هدو الهي رادو قيبك لدوان او حيسة له ايو برامج كان تابان دونا داد اقوان تيلا له ايانا كهد لدونا قيبها كلدوان برامج كان اوكا كوبنان دونا هدو الهي رادو ان مداما داد مسلم اينو نهاي ايضاها قرآن كريم كا ايضا كبلاوان اينا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله سمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ان بلكستو انو جوغنو وحانو ان اسوغو باقنا الله كعبسغا تاسا اوغو ميمسن ان انو الله سبحانه وتعالى خصوصا ميلو دو اينو جوغنو برنامج كينا مرتدا ايان ربا ان ان ايدن برو برنامج كينا ماركتي ان جوغتا او كقيب قادو دو تدو لا يرهدو ابوان احمد عبد الله جامع ابوان عرب او دين عايق فديا een waagaasimaha xarunta dhaqanka ee Jaamac Umar ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ku xiga Mahmud Mohamed Subagle gudoomiye shirkada Market Link iyo sidoo kale waxa ku sii xiga saxafi sare Faisal Abdullahi Abarone gudoomiyaha macadka Arro Elek marka insha Allah ta'ala suguud hadaad u barateen insha Allah waxaan rajaynayaa inaan barnaamijkeena dahfurno haddii Ilaahay raaxdo laba qayb ayuu ka koobnaan doonaa qayb suugaanta ah iyo sidoo kale qaybta dhanka guurka oo qaybo kala duwan u kala bixi doonta ama dhinacyo badan u bixi kala bixi doonta waxaana sidoo ii muuqata aan rajaynayaa in xogo badan ay naga siin doonaan maxamuud maxamed subagle iyo sidoo kale faisal abdullahi abarone laakiin waxaan rabaa gudoomiyaha inaan ku bilaabo aw jaamac xarunta dhaqanka oo aan weydiiyo su'aasha koowaad oo noqon doonta haduu Ilaahay yiraahdo maadaama asagu abwaankeenana uu yahay sidoo kalena arrimo muhiima oo dhinaca dhaqanka ah uu ka hadli doono inaan asaga su'aasha ugu horeysa aan ku hormaro ayaan doonaya haduu Ilaahay yiraahdo abaan waxa ku diinayaa دور نوعي اه بي سوغانتو وقو جرتي سومالي دا معناها مهيم حقا مهيم كمال كلا ايغو دور نوعي اه اي سوغانتو وقو جرتي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم الله سالة إلا ما جعلت مسالة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان كسوقين كلا ياشا مرتدا فقولانكا صاحب دي فيصل عبروني يو محمد سوغلة وأنا ودادين برامجك هي دادية برامجك إبراهيم دهران رمان كسبت كلاياشا يو مرتدا قيمة هذا نعم تفضل يو سيدوم كلا بعضا ورباهين تا رمان تين أديا بندي سلام يا أديا بندي دمكم أهم قيا بعد السلام برامجك أولا نورتا وينوفرين هو حينوفرين صحفي قوين إبراهيم موسى دهران مرحة ديو إنو برامج كيني فوراناينا وإنو إنو كسي سعونا كتواب إنو سعالها
إبراهيم iyo su'aalaha kale ee bulshada iyo wixii aynu madashan soo qaban qaabinay soo gudbintooda ee runtii su'aasha aan ku bilaabay ee barnaamijka suugaantu halka maanta warbaahintu ugu jirto ee ummadda ayuu ugu jiray ee wuxuuna ahaa qaybta ugu muhiimsan ee laysugu gudbiyo fariin kasta oo qiimo leh wuxuu ahaa qaybta laysku waraysto meelaha dhibaatooyinku ka jiraan lagu qeexo dhibaatooyinku noocyada ay yihiin iyo sida ay wax u dhaheen haddii meelaha qaarkood xitaa culaysi ay ka soo gelayaan dagaalada lagu xusayo waxay ahayd riboodka ugu qiimaha badan ee ka soo baxa bulshada soomaaliyeed dhexdeeda qofka abwaanka ahina dee wuxuu hogaaminayay halka maanta weriyaha ugu shaqada badan uu ku jiro ayuu bulshada xilligaasi ugu jiray runtiina ee wacyiga iyo waayaha iyo nolosha marba sida ay isu bedelaysa oo casriyoobaysa unbaa keenay inay wax badani hadda ay sidii iska bedelaan oo weriyaha laftiisi waaba hadda qiil qiil ku jiro dee nin waliba wuxuu noqday qof waliba wuxuu noqday weriye madax bannaan maadaama oo tiknolojiyadii iyo dunida casriyeynteedii marba ay kor sii socoto qof walba qolkiisa baa xafiis u ah isagaana madax bannaan waxa uu rabo inuu ka hadla xor buu u yahay marka dunidan casriyowday baa waxay keentay inay wax badan sidii hore ka guuraan laakiin ka bulsho ahaan afkeenna iyo dhaqankeenna iyo taariikhdeenna iyo jiritaankeenna waxa kowaada ilaaliya waa mawduuca suugaanta oo sal u ah gumaystayaashii iyo dadyowgii shisheeye bannaankeena kaga yimid dadaal kastoo ay bixiyeen waxyaabaha ay bedeli kari waayeen bay ka mid ahay ee afkeen oo ay saamayn ku yeelan kari waayeen waxa hayeena wuxuu ahaa tiirka suugaanta oo ay ku fadhido ilaa iyo haddana qodob kasta ama eray kasta oo barabaxay oo waxyaabo kale bedeleen ama si uun bulshadu maaragtaa waayaha casriga ah riixaya ay meesha ka saareen waxaa dib loogu noqdaa oo marjac u ah oo laga helaa oo laga baadi gooba waa suugaanta gudaheeda eray kasta oo af soomaaliya oo meel kale aaday oo erayo badan oo gudbay baa jira oo dunida siyaabo kala duwan looga adeegsado suugaanta laga dib loogu noqda marka suugaanta horta doorka noocaasa bay ugu jirtay waxaan raacin doonaa maadaama oo mawduucii suugaanta aan gudagalay tix yar oo hees ah ama maansa ah hadba sida loo yaqaano dadka qayba sida utaqaana oo magaceeda la yidhaahdo garaadla garaadla waxay ka hadlaysaa idinkaa dhagaysan doonaa oo fahmi doonaa inta meesha fadhidaaba waa soomaali iyaba inagu jirta waxaan soomaali ahayn marka intaana waynu afkeena noogu fasiri doonaa insha allah garaadla waxay ka hadlaysaa isla sooyaalka aynu ka hadlayno waayaha kala duwan ee ummadda soomaaliyeed ay soo martay marka waan isla garaadla unbaa gudageli doonaa nuxurkeeda iyo mawduuc ay ku qotanto idinka macnaysan doona garaadla waxay odhanaysaa gugumu yiroodo geeduhu caleeniyo qawr soo gandoodiyo hobaan isgaadhiyo ubax gaarba gaariyo untin midhaa yeeshaan geelu muu inoo dhalo muu nirgaha isgarab dhigo hadba guriga lagu jira afartiisa geesood galabtii kastaba toban rasha looga soo guro may gabanadiisii u gadaan caweyskii shan intaan la gaadhsii laba geesi subaxiga daawihi iyo dhiishi iyo garafyada ka buushaan marka weelkii kala go-o gabanadiina daalaan ilan gaaxan maayee geel iyo dhashiisii looda laysu garab dhigo looda maageddeedii gaani iyo irmaan badan iyo weylo soo garmaameeyey iyo dibuguuna laga helo gamaankeennu waa labo uu midiba gaar yahay uu gaadho toban noocoo kuwa geysa waaweyn iyo baqal bay kugu ahaa dhulka eray go-anta maa deera gebintii iyo garanuugti laga helo ciid geysa dhaadheer iyo maagoodir laga helo gorgorka iyo haadi iyo maalgeriga laga helo buuraha goshoodana cawshii guduudnayd iyo galcasti iyo jibtaagtii iyo bacayrtii iyo gurgurigii iyo jubleydii galaalayd iyo guuya xagarta shaash kale iyo garay haldhaag iyagoo isgarab lagoo quruxdana u gaar tahay gedab bayse saaraan habluhu maygadoodii dhexda geejistaan oo intay laba go qaataan geeska xarogoodaan oo laafyaha garaaraha iyo gacanta saydhaan raggu maygadoodii gees yaal ahaadaan wadnahoodu galow odhan marka gaaja qabatana geela ayda ku qashan intaasoo magaydaaha qurux loogu dawgalay waddankeenna waa u gaar gaastii shidaalkii iyo dahab guriga laga helo iyo geed udubkii baa dheer malab gooni loo helay iyo daawo aan lasoo gadin iyo macdan jaxsan baa taal giddigeed adduunyada geestii la aadaba
خيرات لك جاتا ودن كنو وقع فلسل قعاش هو يرخاريو قران كاليبان شركتا قصوه بره ايان كنو كيبي كبار باي نوت عايل بدن كبير مشو كل كوان نبات بورو كيديه بربا مقان ان كوابا قرأي هاي وفوق الروب يربا داه كمان كي اسكي إدلايو قاب يربا كسي حرا يولو ديبا كباب سيو كيري وحبان نورو كيب تيجي دو قاعدي كعام بيكو مقان طيب برنو يربو كبدي وحبا كحنو ساعد كي قندين ايانو عقا هي باعك اليوناف كي بي قدود شينو الكا هي كال سارانو قل كوب اللو قضي هي قاس بي مرمارية كيب تيجو تيركو دي ديانا كو قوين كيدي هنا كيس مارا ragii waxa ka maanka waa sida xaalada galabeed ama aad ugu joogay geedaha aad daaqaan oo gabe kaalintoodii arimaan isku dhiyaal waa gudmarkii hore xajada gunteediye xididada ma gaadna Soomaali karaadlay adaa ku weebul kaagi Soomaali karaadlay halankaaga gunkaadii aad ku nimo baday Soomaali karaadlay inaad horumar gaadhi oo gobnimo aad ahay Soomaali karaadlay kabarkii dhacay oo waagii gudubtay adiga isku geediye Soomaali karaadlay keed kiila beeraba kama guratin mid ee gaas intaad ku saydaad gunta dhanka saarta Soomaali karaadlay kulufkiya colaadaha waxa garabka ku suray ma garwaabsan doontaa karaadla intaas ku dhantahay Soomaali abwaan ahmed adiyad baad ugu mahadsantahay runtii dafur aad u qurux badan iyo tala guud ayay ahayd runtii waana u soo laaban doonaa mar kale ilaa iyo laba jeer oo kale ayaanu mar ugu soo dib ugu soo laaban doonaa haddii Ilaahay raaxdo qaybtii guurka ayaanu iminka guda galeyna laba qayb ayuu ka kooban yahay barnaamijkeenu qaybna waxa weeye dhanka suugaanta qaybna waxa weeye dhinaca guurka marka waxaan rabaa saxaabti Faisal inaan soo qabto haddii Ilaahay raaxdo markan oo aan weydiiyo su'aasha ugu horeysa oo noqonaysa imisa nooc ayuu u kala baxaa guurkii hore ee Soomaalida een su'aashaas inuu bal inuu ga jawaabo duulayna bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh wariye ibraahim dahran aad iyo aad baad u mahadsantahay sida qiimaha leh aad noogu daadeen barnaamijka marka koowaad waxaan salaamayaa saaxiibaday aan barnaamijka maanta aynu wada daadeenayno maxamuud subagle iyo abuwan carab waruntiyan maanta barnaamijka aan ku wada casuumannahay dadka nagala soo qayb galay qiimaha badan ee martidan aadna u salaamayaa walow aynu day kulli filinay intaa in ka badan hadda waxa kale oo salaamayaa baxda saxaafadda sidoo kale golaha quruxda badan aan u arkayna caawa inuu barnaamijku qabanayno maamulka iyo agaasimka ayaan sidoo kale salaami doonaa runtii waxa la yiri goor gaaban hadalkeedana gaaban barnaamijkayga anigu waxaan u kala saari doonaa RR iyo gundiga su'aasha aad weydiisay si aan u fahanno noocyada guurka waxa muhiim horta inaanu darisno waa maxay guur waa inaanu qeexno guurku muxuu yahay xaqiiqda ka jira bulshada iyo noolaha ayaanu doonaynaa balse inaan isdul taago qeexida guurka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah hiddaha ugu dheer aadamaha guurku waxaa la yiraahdaa waa xaalad ka guur oo xaalad uu guur yacni qofku marka uu guur marka la soo qaado qofku wuxuu ku sugan yahay cadaysin ama waa nin dhalinyara ama waa nin iskaabulaha oo waa nin aan xaas lahayn marka xaalad cusub oo hadda la yagleelayo oo arrinteeda iyo teeladeeda iyo wax walba loo yagleelay ayuu qofku u guurayaa halka uu ku guurayo ma meel dalsan ayaa lagu furi doonaa mise meel aloliyoog iyo qoomo ma xambaarsan ayuu noqon doonaa marka waxaa la yiraahdaa ku bartayo kuma laabto iyo ku bartayo kama hano guurku labadaasoo maraa intaa marka laga yimaado haddaynu ku xiriirino marka hiddaha guurka aadamaha awoogeen looba laga abuur aadan iyo ayeedeen cawo xeerkoogii ayaan soo qaadanaynaa maadaama aanu nidi guurku waa hiddaha weyn aadamaha waxaa jira xeerkii uu jideeyey nabiyilaahi aadam calayhi salaam xeerkaasoo ahaa ayeydan cawo waxa ay uur qaaday sida aqoonta yani dadku ku xaldeen culimada sayniska iyo culimada diintuba ay noo sheegaan 200 yani 200 oo jeer oo min laba ah marka ayaa way mataanaysay ayeydan cawo dabadeedna waxay noqdeen 400 oo caruur ah marka xeerka uu jideeyey waxay ahayd labada isu uur bandeeyey
ما عن اللبذك على السويدار إلا سوديسو تصالح دينو صوغ آدنو سيدا بيولوجيكال كوحل إلادو أما لب يددك السوديك الوحي اسكادالين أفر غفبا وغهري وحيا هايين خابيل أو كومتان اسليد لوا قبل إلادو إيا حابيل أو كومتان اسليد قبر قليما إلادو مركا حابيل إيا خابيل ديل كوبي إيا اسقرطوف كوبي حالكا وقبل لغضي وحوها هناسة وقوريوا إيا كالعاد غوصي سيدا مركا تاريخوكو حينو لولوها وحيحيد قف إلهي وخرفكو مرحيمي يعني قف آدو خرف مدن وإن دران در له أي حيات سيدا إنوشي يسو تاريخ را ولو قلمنا أيسا كلا اللادين أو أيسا كدعين لبدا إري حتى وا إري صومالي لبدا إري قابيل إيا حابيلنا وا صومالي أفكا إنو قوكا صومالي أنا وكسو تران طفوضي وولاجان قوضي نوشي يجي ديكي آدمح تاتب بدل موهبو قيبت دنبانو كاقهن لطرنا قبض الإرادة للنواء وكما تانسين قابيل إيا قبض الإرادة خليمة وكما تانس لهابيل وحال سوي داريي سيدي أورك وكالب النيين حالك أمرك وحاكا تسخاري حيرك نبيل آدم وجيدي أو أه لبضي مركاسي صوف وشي عراش كسوط بحربين أي سيطوصة أي مركاسي سوي دارا حالك أمرك أي نهرت وحال يلا وكوركو تاريخ ديسي إيو أصل كيسي iyo hidihiisa ma halka soo baahnaa hadal markay inta qaraartay soo gunaanado guurka marka waxa la yiraahdaa dib u akhrinta ama dib galista waxa la yiraahdaa Soomaaliga way afkeen uu isbitaalay afkeen uu leeyahay marna shaqal buu ka bilowdaa marna shibanay marka waxa la yiraahdaa horgala iyo dabagala af Soomaaliga seen ku muumay marka guurku marka gadaal loo soo akhriyo noqonayaa ruug ruugna wuxuu isu bedelayaa tala aan la ruugin waa lagu rafaadaa guurku marka waa xaalad adag قوبها المسؤولية هي دبل هذه هي كاتسينو هي هميلو انتبهين لكم هذا ولكا انت عددك قبها عرفت هذا نوعية قولك الصوماليك وحلوك لسارة سيدير يتوبة النوع سيدير يتوبة النوع إن بدن وي اللي بدايك أو قلال بخشي قدونا إنه ولوا الرغب لاتا إن سهرمه كتلابين إنه هو العليس أو إمك هريرها لغت جوغا إنه ولي والغب لاشداي ووحجرة ولكا اللبي يتوبة اسكسيت كان أيام مالت ما دام البرنامج كأنه جوز جوز وياي لبين تبون سكوت يتكلم أيام صوغ هذا الدونا لبين تبون كان وحاكم بالله بالدونا جور كل إرادة هيرين أما هيرمات أما هيرين تك وأجر واحد لورد جل جبر وسكتوا جبروا واحد سكت رتين جيان كذا يا عرف كذا واحد جري على المشو يا عرف قولي تسقوا جبر بويل على المطي وي مارتي وي يعني واحد بدن بعد نحمره حساه ونحمره لكن عرف كا قاضية ميت كلامه ترتر كيل عقيد وطه هيا الله يا من تعقد وقصوب هرك على نسق السيف وركا قبل واسوب توحى بده شيء عرف والله وعقود بوجرا قبل وين الصوت وركا تسقاط كهيرماتكو هرك على سكب الله هيرماتكو حلي هذا قبل جيس كإيطالي أما جي كإيجوتي أما جيان كيلا نولد جور كويه طبعا نو هيرم تجسا dawladda waxa isku raaxayaan 3 2 4 5 sida ay tirada dadka ama jeeska ama ardaaga ama dadka dagsiimada degan sida uu kala tiro badan yihiin marka waxa jiro dacdooyin badan oo heerimaadka ah 4 gabdhood yani inta heerimaad tagay aad wada maqasheen ee kala weynay horo kala goob yani kulula kamanaale yani halka fafay korka sar iyo haq qabowey kulli yani 4 ta hablo yani markii ay tagaan gabdhahaasi جيس كما كانوا تقول بريها واحد شو رك يعني جور قاطع وما كان جور كيود يانا وركان والله تجاب تجري قبل هالسيدي هرمان تيجي سيدا مسلمين معه قبل ده هالحرالة تجابوني هيا بمر مركا هيا لوكي سنتين وركان أفرت قبل ده واحد عيل جور بيكسو بيجمن جيسا الله عاقلة أو إنما وجوهان جور قاطع هيا لدوني إن قبل هن ده لقى عقب وركان وياه هروح يا بالو سكوت جي وحكم إلى جسيك انتظر يعني انتظر سومالي ده هري سيد الله منه سيد الله أجو سيد الله قاتو إنت أبو حجر حير باقي يعني قبل ما كنا نقول موبي تشيب الله دياري لما لنا حلاك ينهيل كلهم أو دهين كل سيد عبد الصعدو صبغ سيد عبد الصعدو لفها يلدة يسود حجران لما لنا حلاك ينسيد قبل حني أو نقميان أقل سومالي أقل لما دريالا أي حريرة وعك جوجو جوشتي وضيال أي كم يدهين قبل حنا مركز قم كل لي جيا ilaa tuubso horeysa ayaa xeerada ku soo gudday dawladda cabdi weey hafsiis way ku gudatay markaa
وانا الله مركي كوفتي ايو عتر كولا كمان الله وروحو كولا حتى نقاشو ايو بحاحيو ايو قلان قلباحيو او قاشو ايو ديهال وانا وين تورتا عدكي عدكي نور بوكو داعي وانا قبضا سي امتحان بوكو داعي قبضا لوابا كسو بوكو حتى نبارك الله حالة بسطي لو لنا ايان الواقوف قولا وعيتني كانوا ايني هروا كالقو مارك صاحبتي بهو باقصة ايان الواقوف قولا صاحبتي بلا نوا كانوا ايني ادنا هروا بلو كالقو تيسا دحاق باح حالة بسطي ايانا ودو تيسا دحاق نمارك سيدا تريو قبتي ايو عيتني حاكم ففي كب يعني حاكم ففي يعني دوش يستريح اتسارت هيلبكو حيالو كتلا اموا اللعنا لكن جيلك بلا عدك امو مرادة لما صارو وهي قبل أسيب إحنا مرسى البصرية أما واحد لو يقانا أحراجه أما أريغه أما بالي وقل ما قعب إليه قبلها النوع عصا تي أفراد أيا مركا إيدو كالسوري كجرتو أيا إنت آير سوقة دي مركا يكوكو بطي أيا بحيت لي حق قبوه قبوه إنو قرد مركا هانوه إنو هالكا تال أيا بحيت وانا هالبها هانتا إنو قرد إنتو إنو قبوه إنو آنو نصنو قبلها مركا حاكم وقتا كالسوري ضدنمو ندرقرنمو كرتين أياك موقت صدح لي حفلات عكتر فمان قبل مرك هالك سيبو حالي كاسي مرك هو هيرمات هيرمات كنت لحنا ميين مران باري وضاك أنه سوق عاري لكن ما أنت مجرو مركا قلال باك الشيك دون الصوت وروحين وقسل الموري سيا وقت قوقف فايدية وحن قصو حجين يا قولك لو يقان الصحان شو صحان ستشو قبله واقو غري ركو مركا الواحد ليو كرتين هيك وحاجرو dadku waxay isku qaldan nin iyo naag iyo rag iyo dumar dumar ku rag way ku jiraan way marka english aan hadda marka laga hadlayo gender marka laga hadlayo waxa weey male and female waa gender soomaaligana marka laga hadlayo nin iyo naag waa rag gabdhuhu marka rag way ku jiraan laakiin nimanka kuma jiraan marka waa hore habuhu waxa jira jira gabdho fardafuulka yaqaan lagdinta yaqaan fallaada tuura dagaaloma laaca iyo shirqoolada daadiyo marka sax gabdhu marka wiilka ay ay ka heshay arabtu way saxan jirtay dawladda waxay weydiin way tagi jirtay dawladda way xasaabi jirtay dawladda iyo isku dalso ayay tabashareeday iyo waxay dooniso ayay gudbi jirtay guurkaasi waxaan maleeynaa haddii inuu sii gabaabsi yahay tii kasoo meelaha qaar laga helo waxa jira laba guur oo geeri keento geeri bay ku yimaadaan labada guur waxa la keenayaa dumaal iyo xiskiisi dumaal iyo xiskiisi waa lid bay isku yihiin dumaashu ee tabada walaal garanayaa marka dee islaantu ama dee oridu ninkeeda ka dhinto dabadeedna nin kalaa dumaale ninka dumaalaya amaba ninkii meesha ka baxay walaalkii ama inaadeerkii marka magaca dumaal marka laga hadlayo wuxuu ku xiran yahay magaca dumar dumar wuxuu ka soo jeedaa erey bixinta gabadhii mar dumnay aadan nabiyulaha aadan geedkii uu cunay waxaa soomaaliga lagu yidhaahdaa mageeyo mageeyada waxaa ku dumay gabadh baa ku dumday inuu cuno marka dumar halkaas u xaray ka soo jeeda timar ku dubday aadan inuu geedka cuno dumaalna marka uu daba socdo marka dumaal waxa weeye inkastoo hadda dood ka jirto oo la leeyahay gabdhaha casriga ah leeyahay dumaal loogu baahno dumaashu waxa weeye waxay ilaalinaysaa caruurta iyo hantida iyo magaca iyo nasabka intaba way ilaalinaysaa waayo ninkan nin kale oon reerkeeda hadduu xaafadda dhex yimaado waxaa laga yaabaa caruurta iyo ninkiina isla jaanqaadi waayaan marka dumaashu doodo badan baa ka taagan dib baan dhigan doonaa xiskiisan oo isaguna ah isagoo geeri ba keenta oo guurka ka mid ah isaguna waxa weeye markay dee seeygu ooruba ka dhimato walaashay baa loo dhisaa ama inaadeerte hadba sidii markaasi yani dadku ay ku heshiiyaan xiskiisi kuna isaga laftiis dood baa ka taagan iyada laftii doodahaasina way inoo furayhin marka 12-kan ayaanu sii wadi doonaa si aan barnaamij ku soo koobo saddexda qaybood hadda aan ka hadlay aanu ku soo gabgabinaya hadba nimaasinti faysalow intaadan ka bixin su-aal kale aan ku raaciyo waxaa tiri dumarka ayaa waagii hore aada maaragtay loo qiimeyn jiray oo bal sida ay tahay midda la guursan karo tan wanaagsan qiimeynta xagga ragga ma jirtay waxaa loo jeedaa xagga ragga raggana inha la qiimeeyo ma jirtay way jirtay haa sideedaba soomaalidii hore waxay lahaayeen waxyaaba loo yaqaano loolan iyo baratan nabadeed ragannimada yani gabadha iyo wiilka ma ahayn dad daleed yaalla waxay ahaayeen dad bulshada ka cayiman oo ifaya oo lagu soo hirto qof waliba waxa uu kaalingal ku noqon jiray dadnimada iyo kartida marka raggu xulashay lahaayeen gabdhuhuna xulashay lahaayeen marka gabadhu inay ninka iska basaasto iska eegto waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahayd dadnimada kartida geesinimada
هو قاتك كعنتا انتبه وحيك قيب كهي يعني كعنتا وحوية وحبحنتا ديق سينما اه هو قاتك ونبقى قروح ده يقابك وقفك يعني هنانك وقوله بيستنعي ديق سينما ده ملك اللقية ما دو واحد شري جي سينما ده يعني دقاق يدبه ولا قبك شري لكن نيك الرقا دقاق يدبه دقاق ده إنه ويدوشا إنه ويحمارتا إنه ومعلي هو وكوان ده دور جوكتها ولكن رقو وحيابان نوحلن إنه وقايبه أحيد منجين نين مال إلا قبل كهي لجل السيدة قالبك قبل دور وحي أحيد حديد حديد هو وحل لقيمة وحقو قيمة أبدا لوكا أما الدايمون كمان توحلي لها قبل دور صمالي وكتهي مبطني وهي قبل دور صماليين مركا يقولي جوكتو أما مركا يقعن رقا لكوشر توا وحي أحيد كالن قل إلا ما ننتهي قبح مقرسو ويقول ياما أييسو بدلسو وحي كمد حيد ددك هالبولها هو بلشاد الصوماليات بركا رقونا ويلا عيان دي تلمانت رقا حدان الشيبو وحي نغاني ساملا عينا إنا نقوهي لنا يو بركا تنك بدا حدين عوضا نقضنا يا شاء الله وما حسنت هاي فيصل وقوص اللابانا يا دولاي راهدو توبر محمود أما كوش محمود أبان ربا حد سؤاش وقورسينا ويديو دولاي راهدو وحي سؤاش نغاني سا maxay tahay muhiimada guurku u leeyahay bulshada marka laga eego ama anagoo ka eegayna dhinaca diinta bismillaah ilaahay baa mahad leh nabi maxamed baa sharaf iyo karaamo iyo maamuus iska leh sallallahu alayhi wasallam ruuxaatii madashan quruxda badan kulmisay akhyaartan kala duwan sharaf ay tahay inaan qayb ka ahay oo maanta madasha aan la fadhiyo haldoorkan runtii maanta ay ku fiicnayd iyagoo keliya inay maanta halkan camiraan walaalkay suxufi ibraahim dahraan iyo abwaanka abwaan carab iyo saxafi abroone runtii madashu waa madal raggeedii heshay weeye anigu haddii aan ku soo dhawaado su-aashaas la weydiiyey de guurka sida uu sheegay saxafi abrone wax dee hadda bilaabmay maaha waa wax soo jireena weeye ummadihii de kala duwanaa ee imanayeenna waxay ku tarmayeen innaga diinteenna markaynu ku dhisno de waxay noogu filan waa mawduuc aad u ballaaran in dee fadliga guurka laga sheekeeyo waxaan laakiin jeclahay hal aayad iyo hal xadiis inaan maadaama waqtigu kooban yahay aan ku dhaafno ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aasaas uga dhigay guurka sacaadada iyo happineska lamaanaha ama farxaddooda ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha ilaahi subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah ilaahi subxaana wa tacaala inuu lamaano uu dadka ka yeelay oo lamaano uu u sameeyey ujeeddadu ay tahayna litaskunuu ilayha in lagu dego horto marka horta muhiimadda guurku waxa weeye waxaaba ku xidhanba deganaanshaha iyo istiqraarka qofkaa ku xidhan nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam sida xadiis saxiix oo bukhaari iyo muslimba uu maaragtay soo wariyeen wuxuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam isagoo ururka dhallinyarada la hadlaya wuxuu nebigu uri ya macshara ashabaab man istadaaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj nebigu wuxuu le calayhi salatu wasalaam ururkii dhallinyaradu qofkiida ka midoo awoodaya inuu guursado buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam ha guursado waayo guurku wuxuu nebigu uri calayhi salatu wasalaam indhahana waa u laabad badan yahay oo qofku fitankii iyo mashaakil fara badan oo dhaawacaya qiyamkiisa iyo caafimaadkiisa ayuu kaga dhowrsanayaa sidoo kalena nebigu wuxuu calayhi salatu wasalaam xubinta tarankana waa u dhowrsanaa nabiyi rasuulkuri sala allahu calayhi wasalam ilaahayna subxaana wa tacaala uu amray in dadka xataa ka aan awoodayn in loo guuriyo maadaama jiritaankiisa iyo qiyamkiisa ku jiro ilahay wuxuu leeyay waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa yuqnihim allahu min fadli wallahu waasicun caliim ilahay wuxuu leeyay waxaad u guurisaan dadka aad gacantmaha ku haysaan ee suuka ka tihiin xataa hadday fuqaro yihiin baa ilahay dhaho waxba aanay haysan ilaahay baa subxaana wa tacaala geladiisa hodan kaga dhigaya oo guurku waxbuu furfuraa muhiimad badan buu leeyahay
قفك رنتي دينتي سيبو إلى لين يحي ونبي يقول عليه الصلاة والسلام من تزوج فقد استكمل نصف دينه قفك جورسدا ونبي يقول عليه الصلاة والسلام دينتي سي مرك كلام الله الله قيبي كلام برضو ما يستري برسول الله عليه الصلاة والسلام مرك رنتي يقول ما تا فضلي سي يوراقي سواح يسوق بكرين ماها نادي أربعة وعشرين